السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوماليا مركز سوجوكتان أديت بدي سلامة ونقول هو يالكين سانكا هالكا قد أول نسانة وبناد الفيشون كسر الوادق عن فرين نيسا فيه ما نكالي وقت كالي ساعات كالي عصب رمانتي نحن الله يا مركو حيدي رجينا يا بش بش يبرواقو لح الواتق الجون وحن رجينا يا ناسي في عمد دبال دكتن رمانتين إلى سنة كان سنة كيس برواقه نو غرسيو سوماليا ونبضه إلهي مرباضه سوكر ندولاي رادو إن وحدي كره جرايا مركه فيديو مكو ان سو غارو سبسكرايب كا لايك شير كا اكي لاونا بقول كون وخيرا نوغا ديمان نو دخ تور له دلق قورتن دلق وطن وخجي انا وخي نوتا صبح وناغسن اديكنا وحدي رجنايا صبحينا صبح عافمات قبا او بشبش او برواقو افتيم بدن له انو يدي هاي ني كديغو ما انت وخا سو فريست مركه ان برنامج انت لو سويل علنا لي دهي كا هادل كا هادل كا هادل اما انت ربا مركه انا كا هادلو وخي كسبسن معنا غورك رغا سوماليات dadk macnaa u badan qurbaha dadka jooga u badan maxaynan u gursanin maxay oga cabsoodaan guurka sababaha keenta maxay tahay in wiilkii gabadha ay kala shakiyaan oo macnaa guurkiiba uu noqdoba macnaa wax geed korkiisa la saaray in aniga macnaa shakhsi baan ahay tusaalehayga idin soo qaadanaya idinkana wixii idin la tahay commenti hoose ugu wadaagi doontaan adula yiraahdo in horta guurka sidiisaba waxa weeye in gudmado aad gacanta la gashay gudka madow markaa gacanta laga shidna wax walba ka filo ama baal ka qaynino ama wax fiican kala soo bax ama diamond kala soo bax adiga gudkaas madow aa gacanta gashatay wax walba ka filo guurkana sidiisaba waa saaw kale markaan ku leeyahay macnaa gud madow adiga gacanta laga shay adiga is dhahday gabadha waa akhlaaq fiican tahay waa diin fiican tahay waa dhaqan fiican tahay dabeecadihii oo dhan ku dooratay ah dhawta markaa guriga wada tagtan hadana ay gabadhi tiishal ay noqonayno dabeecad kale cusub iyo waji kale cusub iyo dhaqan kale cusub ay ku leeyimaani kartaa waxa loo baahan yahay marka adiga inaad dulqaad soo bisid meenaha aad ku xalin karto wax walba inta isla gaarinna waxa ka horeysa waxay tahay waxa jira wax la dhaho shukaansi horta iyo sheeko meenaha haasaawe qof walba soo yaqaano haasaawaha dhexdiisa ah waxa jira marka qofka waa isku dhacaya goosay arab isku dhaw waa isku dhacaya meenaha waa isku dhacaan iyagaana isugu dhaw oo meenaha hadan ana kala fogaanin arabka guura ma dhaw halkaan waa guurayaan ma dhahan waa xaliyan daqiiqad kadib isha ilinka imaanaysa waa arisanaysa in waxaan kaga golleeyahay intaas waxay tahay qofka aad minaa xiriirka leedihiin aa ku wada heshiiseen guurka iyo mustaqbalka ha noqoto horta ama ma tahay qof markii aad qaldanto amadiga aa qaldantid aada qaban kartid ama ku qabani karto ilaa sidada lama noqdo moogtahay micnaha qof meel taagan oo dhahay aniga tayada maahan mid kale ma soconayso waa jugjug meeshaa taagno anigaa saxan mar walba ma soconayso waa qaldami kartaa bini aadan aa tahay iyadoo qaldami kartaa bini aadan waaye waxaa loo baahan yahay marka meel dhexeen lasugu imaado oo micnaha wax walba xal laga gaari karo iyadoo ay tahay midaasna mid micnaha qalbiga ka imaato qofka bini aadanka qalbigiisa deep down of the heart micnaha qeybta dhexe qalbiga dhexdiisa ka imaaneyso waxaan saa u leeyahna waxay tahay dad badana waxaa jira maanta micnaha xiriir sameeyey xiriirkoodina noqonin mid aflaxay aan noqonin waxaad arkaysaa dad micnaha wada socday inta soo sano kadib waxay gursanaysaa wiil inta markay kala haraan buu horaa wiil kale ka gursanaysaa adigu waa yaabee marka waxaas leedahay qofta waxaa isku fahmi waayay intaas sano aniga ku gursatay muxuu ahaa gabadhii intaas sano wiilkii la socotay markay kala haraan wiil kale horka gursanaysaa ama wiilkii gabar kale horka gursanaya meena horta guurka sidiisaba waa calaf wasaa idiin sheegay god madow gacanta la gelisid godkaas madowna wuxuu u baahan yahay mar walba inaad ka fiirsatid in micnaha ama gabadhii ama wiilkii aa ku dooratid waxyaaba la taabani karo shay walbo la taabani karo yuuna noqonin micnaha sida westernka camal micnaha waa isbaranay waa isfahanay laba mamada isla joogay waa la kala tegay taas waa ka weyn yahay maskaxdaada waxaa loo baahan yahay markaa fikiraysid micnaha beyond the box ee dhahan micnaha beyond everything wax walba micnaha gadaashiisa inaad ka fikirtid adiga waxaa kugu xiraysan maanta dhaha fiirinin waxa banaanka ka jiro fiiri n midda kale waxay tahay micnaha waa la heshiiyey adigu waa la isguursaday in guurkiia waxay noqotay markaa mid kale iyadana gabadhi waxay dhahda shuruudo badan ay keensatay aniga taashan lay xiraa rabaa hool in lay kareyaa rabaa in micnaha n intaasoo qof ay isugu imaadanaa rabaa gabdhii madax suguda qabsadanaa rabaa waxyaaba badana kuula imaatay adigii ninka ahaa marka wax walba iyadaa kuula imaatay waxaa dhahda waa gabadhi waa ogolaatay wax walba ka dhaceen maalin habeenkaas meeshaas waxaa ka dhaco muusig ka dhaco buuq ka dhaco laba qof oo ajnabiga ahayd micnaha meesha isku taabato ama hab isku siiso aad wax ka dhaco waxaasoo dhan adiga dusha saarnaa waa number one number two waxaa u horseetay gabadha aad guursanaysid aad guurka la wadaagaysid aa micnaha
noloshaadi dhan ahayd waxa u horseeday number 1 inay isqaawiso meesha xasuuq maanaa ragii dumar far badan hadii qorteeda aqaawisid timaheeda aqaawisid meesha ay ku nikiso muusig liidan qaraaco adiga u horseeday number 1 inay macnaa isqaawiso number 2 waxa u horseeday guurkiini faatixada iyo macnaha iyo khayrka oo hor mar lehayd muusiga ku bilowday mas maxaa ka imaanaya markaa waxa loo baahan yahay in laga fiirsado dhalinyarada maanta jirtana badankoodii ay u bateen macnaha horseeda waxaa la charity begins at home wax walba aad sameynaysaa ama sadaqo walba aad suubinaysaa waxay ka bilaabataa gurigaaga dhexdiisa aniga waxaa idiin sheegaya aniga waxaan suubiyo maaha micnaha dhihina bisaan saas soo suubiyo annaga muxuu naga weynanayaa aniga waxaan soo suubiyo waxaa aniga suubiyo maaha idinka idinka digaya inaydan suubinin inaydan gabadhiina u horseedin meelahaasoo kale inaydan u horseedin waxaa keliya lagaga baahan yahay wiilka dhalinyarada maanta aan la hadlayo micnaha waa kala talinaya waxay tahay maalinka oo micnaha awlaadaada ama caruurtaada ay kaaga baahan yihiin hiilada waa maalinka hooyo fiican u doortid hooyada fiican see lagu gartaa marka waa inay kaa hor imaataa ay ku dhahdaa aniga liima dhigaayo micnaha aroos iyo hool lasugu imaanayo liima dhigaayo waa ogahay gabdho badanaa maanta iga hor imaanaya dhahayo cabdisalaano waxaa sheegaysa waa ku qaldan tahay waa laga yaabaa inay iga hor imaadaan dad badanaa waxaa laga yaaba dhahaya ninkan eto yaaqe ma jirto laakiinse xaqiiqda jirta idin taabanaya gabadha haddee dhahda aniga hool liima dhigaayo haddee dhahda aniga waxaasoo kuguma xiraayo walaalow aniga adiga misfahmi karnaa haa gurigaaga maka adkaani kartaa anigii adiga ma naga adkaani kartaa ilaa adigaa mas-uulka anigayga ah maanta haddii adiga mas-uuliyaddan gurigaa mas-uuliyaddiisa adiga aa qaadid iyada waxay tahay waa arrimaha gudaha guriga dhexdiisa raashinkaagii cuntadaadii nadaafadii gurigii adiga markaa imaatid nasiinadii iyo micnaha sheekadii iyo qalbi furnaantii faraha badneed adiga waa helaysaa markaas laakiinse haddii kusoo bilowday guurkiina meelo sarsare marka guriga la imaado wixii lagaaga barta lama hayo wixii micnaha adiga soo ballanqaaday ballanqaadyada dhammaad ma laha soomaalida badanka waxay dhahdaa mataqaanaa maamaa waxaa jirto aniga aan aaminsanayn laakiin soomaalida badanaa ee isticmaasho gabadha been baa lagu soo xarageliyaa run baa lagu dhaqaa laakiin midaas aniga ma aaminsani sababtoo ah waxaa la dhahay maamadaas maamaha baa ka daba imaato tiri beentaadii hore runtaa dambe u daran tahay gabadhaan shalay beena kusoo xirgelisay waxaa dhahday aniga gurigan ay dhisan dabaqaana iskale gaareyashaa ii socdo aniga magaalada dhihii shadan tahay runna markay imaato waxaa dhahda walaalay saan migula joogay makugula joogay madaxeega si haddee ku dhahda kugu filan ba adiga soma taasna waxaa kaga leeyahay beentaada hore runtaada dambe u daran tahay run hormarso ilaa runta rabbi baa kugu jecel wax walbo aad suubisid run haddaa la imaatid a run meesha la soo fariisatid cid kugu nacaysa ma leh runta keliya waa sheega keliya aa mar walba ku badbaadaysid adduuniya aqrab runta soo ku badbaadaysaa marka aniga ma jecli inaan video idinku sii dheereeyo umaana soo fariisan meesha inaa idiin maxaadareeyo laakiin waxaa idiin usoo fariistay in micnaha waxyaabo yar oo mugdi ku jiro a idiin iftiimiyo badanaa dadkana ee micnaha ay ka gaabsadeen ay ka wada hadleen dad badanoo ka hadla waa arkay laakiin qof walba ra'yi la goynoo kaga hadlay aniga ra'yigeyga iyo fikirkeyga maanta aniga idiin soo gudbiyey idinkana waxaan rajeynayaa inaad commentka igula wadaagtaan fikirkiina iyo ra'yigiina soo idinku leeyahay waxaa idiin rajeynayaa videoga markuu idiin soo gaaray insha allah 100 subscribe wax yaraa nooga dhiman nagu dhex tuuray insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.